kulan wanaagsan daa wadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa qamis taariikhdu waxay ku beegantahay 5ta bisha 11aad ee November sanadka 2020 qodobada wararka caawan idin hayno kuwada ugu waaweyn waxa kamida madaxweyne farmaajo oo guul weyn ka gaaray dhigiisa Uhuru Kenyatta kadib markii madaxweynaha Kenya uu cadeeyay in laga adkaaday dalbadeena in cunqabateynta laga qaado gudoomiye Cabdi Xaashi oo si lama filaan ah uga soo horjeestay gudigii doorashada ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble hadaba muxuu madaxweyne farmaajo ka yiri qoraalka ka soo baxay Cabdi Xaashi wararkeena caawa ayaan ku soo qaadan doonaa dagaalka Ethiopia oo sii xoogeystay xilli ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu guulo ka sheegtay dagaalka ka socda gobolka Tigreega oo la sheegay inuu ku soo biirtay dawladda Eritrea galmudug oo qaaday talaabo jawaab ah weerarkii la beegsaday madaxweynahooda qoor iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in lagu shubtay doorashada Mareykanka kadib markii uu shaaciyay in dad geeriyooday ay codeeyeen waa hagaag daawadayaal intaas aad daawateen waxa ay qodobadeena wararka caawa kuwada ugu waaweyn imikana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan hadii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay channelkeena YouTube-ka xulashada wararka subscribe ino saaro gambareelka farasi aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee halkaan aan soo gelino idinkuna maasintiin daawadayaal muuqaalkan laag ino saara si dad badan saaxiibadeena iyo kuwa kalaba u daawadaan marka la soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa guul weyn ka gaaray dhigiisa Uhuru Kenyatta kadib markii madaxweynaha Kenya uu cadeeyay in laga adkaaday dalbadeena in cunqabateynta laga qaado madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la soo wariyay inuu bilaabay dadaallo uu ku rabo in wadahadal la galiyo xiisadda ee kala dhaxaysa dawladda federaalka gaar ahaan xayiraadda saaran qaadkii ay Kenya u soo dhoofin jirtay gudaha Soomaaliya Mr. Uhuru Kenyatta ayaa faray wasiirka arrimaha gudaha inuu hormuud u noqdo wadahadalo xal looga gaarayo xayiraadda dawladda federaalka ay ku soo rogtay qaadka Kenya maadaama uu hoos u dhacay dhaqaalaha ee dalkiisaas ee Kenya wadahadaladaasi ayaa waxa kale oo qayb ka noqon doona wasiirka difaaca Kenya gabadha la yiraahdo Monica Juma wasiirka arrimaha dibadda oo maamo wasiirka ganacsiga Munya mas'uuliyiinta Kenya ayaa xoogga saari doona sidii dawladda federaalka loogu furi lahaa mas'uuliyiinta Kenya ayaa xoogga saari doona sidii dawladda federaalka loola furi lahaa wadahadalo lagu wiiqayo xayiraadda qaadka oo gudaha Soomaaliya laga mamnuucay tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19 iyadoo aan laga reebin xayiraadihii dib loo qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iminka waxa uu muuqdaa mid guul weyn ka gaaray dhigiisa Uhuru Kenyatta kadib markii madaxweyne Uhuru uu soo dalbaday in lala hadlo siiyo madaxweyne Farmaajo isla mar ahaantaana uu aqbalay in laga adkaaday waxa uuna haatan dalbanayaa in cunqabateynta saaran Kenya isla mar ahaantaana ka saaran dhinacaas iyo qaadka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo tixraacaya amarkii Uhuru ayaa waxa uu kulan la qaatay ganacsatada qaadka Kenya oo iyagu culays badan dawladda ee ku saaray sidii dawladda Soomaaliya wada hadal arrinkaas loogala gali lahaa wasiirka ayaa sheegay in wada tashi dawladda dhexdeeda kadib xal loo keeni doono arrinta xayiraadda qaadka iyadoo dawladda ee dhigeeda ahna lala furi doono wada hadal arrinkaas looga arrinsanayo ganacsatada qaadka Kenya ayaa iyaguna dhinacooda waxay sheegeen inay maalin walba qasaaraan lacag dhan 5 bilyan oo lacagta Kenyaanka ah middaasi oo horseed u noqon karta gabi ahaanba inay joojiyaan ka ganacsiga qaadka dawladda Soomaaliya ayaa qaadka hore ugu dirtay xayiraado la soo rogay oo la xiriiray cudurka coronavirus inkastoo xayiraadahaasi dib loo qaaday haddana waxba iskama bedelin xayiraadii hore u saarnayd qaadkii laga keenay jiray Kenya xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Nairobi ayaa muddooyinkii dambe madmadow gelisay xiriirka labada dhinac gaar ahaan ee midka ganacsiga iyadoo dhawaan ay dawladda Kenya xayiraad saartay in dalkeeda loo dhoofiyo dalagyo iyo alaab laga dhoofin jiray Soomaaliya dhinaca kalena gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa si lama filaan ah waxa uga soo horjeestay gudigii doorashada ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble iyo xiisad culus oo arrinkaasi ka dhalatay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa maanta waxa uu ka hor yimid gudiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya warqad ka soo baxday xafiiska Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku shaaciyay sababta uu ku diiday dhismaha gudiyadaasi isagoo sheegay in laga tagay xubno uu u gudbiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble si loogu daro xubnaha gudiyada doorashooyinka xubnahaas oo afar ka koobnaa ayuu sheegay inay ahaayeen gudigii Soomaaliland ku matali lahaa doorashada ase yeeshay uu ka tagay ra'iisul wasaare Roble sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha gudiyada lagu dhawaaqay aysan matali karin Soomaaliland amaba gobollada waqooyi isagoo shaaciyay in aan lagala tashan Cabdi Xaashi ayaa qoraalkan waxa uu ku ogeysiiyay madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka jira
si kastaba arintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo haatan khilaaf adag uu ka taagan yahay sida loo wajahay doorashada xilbanaanta baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya dhankaas iyo gobolada Waqooyi ee dawladda federaalka ku metel iyo maamulka Soomaaliland filla Soomaaliyana waxay ballantii uga baxday Cali Guudla wee halka madaxweyne Sheikh Shariifna uu la saftay beesha Xawaadle sida xog hoose aan ku helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ballantii uga baxday Cali Guudla wee Hussein oo ah murashax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle kaas oo ka soo jeeda beesha Abgaal oo horey u haysay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Cali Guudla wee oo qudhiisa isku caleema saaray inuu ku guuleysanayo xilka madaxweynaha maamulkaas ayaa hadda u muuqda mid daaqada ka sii baxaya aadama ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay ka doorbiday inay kursiga ugu sareysa maamulka Hirshabeelle ay ku fariisiso shaqsi ka soo jeeda beesha Xawaale oo dood badan ka keentay hanaanka loo marayo dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle wararka aan la hubin oo aan ka helayno ila xog ogaal ah ayaa ku waramaya in Fahad Yasiin uu damacsan yahay inuu meesha ka saaro murashixii hore ee ballanta uu la galay kana dhaadhiciyo inuusan u soo tartamin xilka madaxweynaha Hirshabeelle maalmihii u dambeeyay waxaa baraha bulshada qabsaday sawirro lagu muujinayay inuu Cali Guudla wey yahay murashax rasmi ah oo u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxaa dardar ku socda dhismaha maamulka Hirshabeelle waxaana shalay magaalada Jowhar lagu doortay gudoonka baarlamaanka ee maamulkaasi waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa dhinaca kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ugaaska guud ee beesha Xawaadle ugaas Xasan ugaas Khaliif iyagoona kulankoodu ahaa mid looga hadlayay arrimaha gobolka Hiiraan iyo dhismaha Hirshabeelle ugaaska beesha Xawaadle ugaas Khaliif oo muddo bil ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulankii labaad la yeeshay madaxweyne Farmaajo waxaana si gaar ah uga wada hadleen geedi socodka nabadeed iyo dhismaha maamulka Hirshabeelle ee cusub ee markaasi la doonayo inay noqoto maamul loo dhan yahay ugaas Khaliif ayaa lagu waramay inuu la dhacsan yahay qaabka dawladda federaalka ay wax u maamuleyso gaar ahaan dhismaha Hirshabeelle isagoon u muuqda inuu ku taageerayo dawladda Farmaajo dhismaha la filayo in loo sameeyo Hirshabeelle markaana waxaynu eegaynaa dagaalka ee Ethiopia ee ka soconaya oo sii xoogaystay halka ee Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu guulo ka sheegtay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono howlgalka military ee ka dhanka ah gobolka Tigreega inkastoo ay jiraan baaqyo caalami ah oo ku aadan ilaalinta amniga maamulka Abiy waxa uu ku eedeeyay xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega inuu wado weerar ka dhanka ah military-ga dawladda xiisad ayaa ka taagan gobolka Tigreega kadib markii Ra'iisul Wasaaraha uu ku dhawaaqay tallaabo military oo ka dhanka ah maamulkaas qudbad uu telefishinka ka jeediyay Master Abi waxa uu ku sheegay in lagu guuleystay in howlgal military lagu qaado gobolka Tigreega isla markaana uu sii wadi doono howlgalkaas dawladda federaalka ayaa horaan xaalad degdeg ah ugu soo rogtay gobolka Tigreega waxana la xayiray dhammaan duulimaadyadii aadi jiray gobolkaasi xisbiga TLF ka waxa dhankooda sheegeen inaysan isdhiibi doonin oo aysan iska indhatiri doonin halista weyn TPLF ka waxay horaan dawladda dhexe ku eedeysay inay wado qorshayaal ay ku soo weerareyso gobolka xisbigan ayaa awoodda dalka Ethiopia gacanta ugu jirtay ku dhawaad 30 sano markaas oo uu kadib Abiy Ahmed xunka ka kala wareegay sanadkii 2018kii dhinaca kalena galmudug ayaa waxa ay qaaday tallaabo jawaab ah weerarkii lala beegsaday madaxweyne qoorqoor ciidamo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo warramayaa in ay markaasi bilaabeen howlgallo karana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya meel aan ka fogeyn caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay u suurta gashay inay weeraraan diyaarad uu la socday madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ila deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada oo isgarabsanaya ay gaareen deegaanada bariga Dhuusamareeb oo ay markaasi halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus ujeedka howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay kuwa lagu sugayo amniga sidoo kalena looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay halkaasi ka soo qaadaan si kastaba Al-Shabaab ayaa bilihii u dambeeyay kordhiyay weerarada ay ku hayaan magaalada Dhuusamareeb iyagoo ee maalmihii u dambeeyayna weerareeyay madaxda ugu sarreysa maamulka galmudug ugu dambeyntiina madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu sheegtay in lagu shubtay doorashada Mareykanka xilli xusid mudan tahay in doorashada Mareykanka ay marayso meel xasaasi ah maalintii saddexaad ayay gashay doorashada dalka Mareykanka iyadoo weli ay jiraan codad aan la tirin kuwaas oo ay dhiibteen dadka Mareykanka ah afayeen u hadlay madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegtay in lagu shubtay doorashada Mareykanka kadib markii uu tusaale ahaan u soo qaatay inay codeeyeen dad geeriyooday qareenka madaxweyne Trump Rudy oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay suluugsan yihiin
habka tirinta codadka doorashada ee gobolada qaar waxa uu na dalbaday in markaasi dib loo tiriyo codadka. Qareen Gulani ayaa sidoo kale ku andacooday in dad dhintay ay codeeyeen ayna ogaan doonaan tirada ee reer aqraadka ah ee codeysay. Sida uu hadalka u dhigay, madaxweyne Trump ayaa dacwad ka gudbiyay natiijada doorashada ee meelaha qaar, waxayna ku andacoodeen in musuqmaasuq uu hareeyay doorashada, inkastoo aanan caddayn sida saxda ah ee doorashada ay u dhacday. Weli waxaa la isku hayaa gobollada qaar, iyadoona tirinta codadka uu weli ku horeeyo murashaxa Joe Biden oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga ah, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ama maalmaha soo aadan lagu dhawaaqo guud ahaan natiijada doorashada Mareykanka. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen caawa channelka xulashada wararka, intaas ayay ku dhan yihiin wararkan warar la mid ah. Intaan mar kale ku kulmi doono nabadgelyo.